xildhibaanada guraha guurtida Soomaaliland ayaa fadhiga ay saak lahaayeen oo shir gudoomiye gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha guurtida Soomaaliland waxay xildhibaanadu ay kaga doodeen xaaladda waxbarashada dalka iyagoo sidoo kale aad u dhariilay dugsiyada gaarka loo leeyahay dalka waxaana xildhibaanada hadaladoodii ka mid ahaa iskuulkii aan farsamada gacanta dhigay hal laga joojiyo waxbarashada waayo waxuu ku kordhinayo dalka mal waxaan corruption ahayn iyo qof meel fadhiyo oo yiri meel baan ka soo baxdo jaamacad ama ka soo baxay ama karaan ka soo baxo waxa lagu hayaa aan jirin corruption buu dalkii ku kordhinayaa hal la joojiyo baan ugu baaran lahaa oo kuwa haba la joojiyoba ta kale iskuulada imanka laga cabanayo ee private-ka waa run waa mannaxayaal wey dadkan imanka waa cadilan yahay qaar baa imanka lagu yidhi keena bishii way bixi ama way bixiyeen ama way leeyihiin wax lee laba biloodoo kale bixiya labadaa bilood ee laleeyahay bixiya meel alle meel ay ku qoran yihiin iyo waxay ku sheegayaan ma jirto waxaalla waxay ku sheegayaan ma jirto waxaan leeyahay si deg dega intixaamadaas intaanay dhammaanay bilaaban ha loo yeedho wasaaradda iyo ninka qaabilsan ee iskuulladan barefadka marna tayeyn baa lagu jiraa marna gaadhsiintii baa lagu jiray waxaan aaminsanahay uun maanta dalkeenna marka la eego waxbarashada dugsiyada ay noo dhisani waa 1904 dugsi tirada ardayda ay noogu jirtaa marka KG-ga laga bilaabo tarbiyadda 17,950 arday baa noogu jira dugsiga hoose 305 arday baa noogu jira dugsiyada sarena 27,000 baa hadda ay leedahay waa arkaysaan sidoo kale waxbarashada dadban ama dadka waaweyn 9,000 oo qof baa noogu jira dadka waaweyna daraasad la sameeyey baahida dalka taala ee aan waxbarasho gaarin ama degsiimo ah ee aan dugsiyo loo samayn 2020-kii waxaa la sameeyey 690 degsiimo inaanay haysan dugsiyo waxbarasho waxaynu ognahay bishan aynu ku jirnay lixaad bartankeeda in fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ay gelayaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa bulshada dhibaata lagu hayaa weliba dugsiyada gaarka loo leeyahay dhibaato aad u ballaadhan bay bulshada ku hayaan waxaa ardaygiiba laga rabaa inuu bixiyo $22 oo laga siinayo kaadhkii roll number-ka imtixaanka ku fadhiisanayay mar dugsigaa ka iibinaya marna wasaaradda ka iibinaysa ma wada qabato bulshada ma wada qabato in laba jeer wax laga wada iibiyaa ta koowaadaan soo jeedinaya waa inay wasaaradda waxbarashadu arrintaa dib ugu noqotaa oo ay ka shaqaysisaa waaxdii kormeerka wasaaraddu lahaa jirtay oo bulshada aan laba jeer waxba laga wada iibin af soomaaligiibaa kulliga ardaydana leedin imtixaanaad baa laga qaadayaa ninkii inankiisa la sheekaysta ama inantiisa la sheekaysto bal dhadhami af soomaaliga lagu hadlayo af soomaaligii wuu ku liigtahay horta wasaaradda iskuullada dowladda iyo kuwa baraytka waxaan leeyahay xaggii af soomaaliga iyo dhaqanka caruurta ku celiyay wixii wax ka baranayaba qoraal ma ha noqoto waxaad wax ku barisan bugaagta siiya imtixaankana ku dara in lagaga qaado wixii aynu ku soo dhaqmi jirnay oo ah hidiyo dhaqankeenii oo ah suugaanta waxay u baahan tahay kol haddii suugaantii la dhigayo ama hidiyo dhaqankii la dhigayo in dadkii miyiga loo saaro oo ay bartaan ama waxbarasho lagu soo daro habkii loo dhiqi jiray xoolaha geela adhiga lo'da sidii cawska loo samayn jiray sidii kabada loo samayn jiray sidii aqalka loo dhisi jiray loolkii dhigihii sidii xoolaha loo waraabin jiray muraanburkii sidii geela loo raaci jiray sidii ceelasha in lagu daro suugaanta oo dadkii ay noqdaan dad hidiyo dhaqankooda haysta oo naxeeday la baray oo farsamo gacmeed oo ilmuhu ku shaqo tago markuu ka soo baxo da intuu helayo standardkiisii shaqo wixii ku shaqo tegi lahaa marka waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad iyo marfaadba xoojinaynaa oo nagu dhiirigelinaa wasaaradda iyo ciddii ku shaqada laba in la furo dugsiyadii farsamada gacanta in la helo dugsiyo farsamo gacmeed lagu barto waayo
أدي تالو وأدي أحمد ما تشريه وأدي واحد نقول لهم تقلني وحود الدنيا تقلني كيني أنت إنه هاي السنة يو واحد إنه هاي السنة يو اسمك اسمه نقول نسوي الحين نصبح مركها واحد كسو قبلها ورحلة لو فرسمو دكسية لو برتو فرسما لك أنت هو أوبت كل شقته مركها يصور لما يستان بحبل شو هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag direyso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood ugu helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeed dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed